magacay waa Kowsar Daahir Maxamed Faarax and waxaan ku dhashay oo ku soo koray xaafada Cedar Riverside oo ah xaafad ka tirsan magaalada Minneapolis Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo safiirka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidada ku jirta awood siinta dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaan ku soo koray xaafada Cedar Riverside oo deegaankooda bulshada ku badan tahay Soomaaliyeed oona tahay xaafad ugu caansan Minnesota oona lagu yaqaan inay tahay meel Soomaalida ku badan tahay oona ganacsi badan ku leeyihiin. Alxamdulillaah. Laakiin waxaan arkay iyadoo lagu qoraayo oo waxyaalo aan ku hoobooneyn oo la leeyahay xaafadan waa xaafad xun, laakiin xaafadan waxay tahay xaafad magac u dhistay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Ardada oona degan xaafadan oona ku soo kortay waa doktorooyinkeena, waa injineerkeena, waa macalimiinkeena, waa sheekooyinkeena. Ugu dambeyntii, haddaa ka hadlo sida dhalinyarada lagu horumarin lahaa, waxaan aniga ila tahay in lagu dadaalo waxbarashada, shaqada abuurkeeda, iyo wacyigelinta dhalinyarada dal iyo dibadba. Kobcinta dhaqaalaha dalkeena waxay ku xiran tahay awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii la dhiirigelin dhalinyarada horumar ma la gaarayo. Soomaalidan waxaan u baahanahay inaan noqono far iyo faraanti. Waa inaan taageerno dhalinyaradeena Soomaaliyeed. Dhalinyarada oo weli soo korayso waa inaan caawino oona ku abuurno wadan jacayl. Siday u haystaan wax ay ku faanaan weeyo waa maskax cusub oo soo korayso, kuwa waddankeena joogo ama kuwa dibadda joogo. Haddii kalena waxaan ku sii darayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan meelahan oo kale dadka laga casumo in la arko dhalinyaro badan oo imaado, because waxaan oo kale waa example. Haddii meeshaan oo kale imaadaan, waxay ku kordhinaysaa inay fahmaan waddanka siduu u shaqeeyo, dadka u shaqeeya waddanka, iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala awood siiyey inay waxyaalo badan ku dabalaan waddanka iyo waddankan. Waxaan rabaa inaan hadalkan ku soo koobo inaan ku mahadceliyona Cabdiraxmaan Kaahin oo all the time mentorkayga ah oona iga casuma meeshaan oona maalin kasta caawiya dhalinyarada Minneapolis Minnesota jooga iyo meelaha kale. Xafladan waxaan rabaa inaan dhaho soo dhow oo safiirka. Mahadsanid.